كلن كانوا قدوميها حزبيه بدبادا قرن اهنا مشرح مدحويني الدكتور عبد الرحمن محمد عبدي حاشي وكلها اللي يددك وحقرتك مقالده اسطنبول كواسو سوغو جري مامولك جاليدا قنع ستادا ارديدا يوليبا هوينكا اقار كمبيدا هيدقا تيرتي وحكوبرة تيدال كان تركيقا ايا هذا لكوبان قوبتك جيدي خاطير سوماليات لنا عقبنا وليكو سعنا وعويري يا دكتور يسفلسان وحربا إن الله وح له هذه مودنة دكتور عبد الرحمن إلهي كوسي إن أت مدحوينا نو نقطة لوح إن أت كوسو كرديس دلكاس ضدك حلك قبطو مدح ذا مركي شق بلابان شق ذا كتجايان سيستم أي سميان ضد بامش كشقيو مالين تي حلكيس أودمادو أما هلقريدا أما محنكو ده هاي إشك حلك هودمادو waxaa la wixii uu ku shaqeynaa horo u qaata ee kama tago soo qofka cusub meesha markuu iimaanaayo waqti bay qaadataa musharax madaxweynaha wasiirki hore wasaaradda kaluumeysiga iyo qeyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Haashi ayaa loogu baaqay inuu il gaar ah u ku eego dhalinyarada Soomaaliyeed inta ka dib magacaygu waa Maxamed Cabdul Majid Hassan waxaan dhigtaa oo aan kamid ahay ugu horeeyay ardayda Soomaaliyeed wax ka barata magaalada Istanbul waxaan dhigtaa jaamacadda Istanbul sharay waxaan ka barta kulliyadda dhaqaalaha ugu horeeyin waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadan inay tahay munaasabadii ugu horeysay ee aan ka soo qayb galo doorashadeedii xalay dhacday kadib waxaan aad baan ugu faraxsanahay dabcan munaasabadan qiimaha iyo sharafta leh oo ma aragtay nagu la wadaagayo musharax kamida musharaxiinta dalkeena Soomaaliya ajandihiisa iyo waxyaabaha uu ma aragtay qortay uu rajaynayo inuu ku hoggaamiyo gudoomiye Sheikh Maxamed Maxmuud Maxamed oo hadal kooban madasha ka jeediyay ayaa intaasii kadib waxa uu soo dhaweeyay musharax madaxweyne Dr. Abdirahmaan Soomaaliyeeda himigiisa iyo himiladiisa la runtii aan aan ka qayb qaadano tala aan siino aan soo dhaweyno dadka soocan oo runtii ku caan baxay qaranimada Soomaaliyeed ilaalinteeda ku caan baxay muwaadinimada Soomaaliyeed ku caan baxay difaacida dalka iyo xuduuda Soomaaliyeed runtii aad iyo aad baan u jecelnahay saraaxatan waxaan kugu aamaneynaa sida la sheegay dadkii ugu horeeyay difaaciya ka gashay inaad dhowrto badda Soomaaliyeed inaad yaani u danqatay umadaada Soomaaliyeed adigoo fiirinaya mustaqbalka aayaha maartay lalaanka soo socda iyo waddankaaga Soomaaliyeed ee sharafta leh xuduudiisa ma karuntii aad iyo aad baan taas kugu amaaneynaa waxaan isku dayayaa hadalkayga inaan intii tabartii soo koobo wax yar waxaan jeclay markii hore inaan ka taabto xaaladda iyo marxaladda adag oo idinku dhan aad uga dhareegsantay waddanka waxa ka socda iyo dhibta xoog galo ka socota waxa kale oo aan ka rabaayadana inaan laba kalmadood ka yiraaho waa maxay sababta aan anigu isu sharaxaya oo aan waqtigan Soomaaliya aan u arko inuu isgoys halis taagan yahay una baahan runtii waddankeena dhibaatooyinka soo ragaadii oo gaamuray in wax laga qabto waxa kale oo isku dayaya iyadana inaan barnaamijkayga siyaasadeed hadii Ilaahay idmo subhaanahu wa ta'aala hadii uu nagu guuleeyo tartankan waxaan qaban lahayn iyo barnaamijkayga qaybta kale ugu muhiimsan runtii waxaan rabaa su'aalihiina rabaa inaad kasoo qayb galayaasha ayaa su'aalo kala duwan waxay weydiiyeen musharaxa isagoona si hufan uga jawaabay